wada joognaa saxaafadii Soomaaliland sida u dhamayd wax yar baa ka maqan baan u malaynayaa waxaan jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo geeraarkii xalay magacaabis maayo geeraar buu ahaa wixii uu ninkii akhriyay xamar haysti ee ujeedadiisu ahayd inuu deewun maalin walba waxaan Soomaaliland kufkeeda ahayn ku sameeyo oo uu yiraahdo waxaan aad uga xunnahay hadaladii xalay ka soo yeedhayay ninka dawladda adduunyada ugu taagta daran la xukumo ee xamar jooga ee farmaajo la yidhaah intuu kursi cidlaa soo fadhiistay inay yaroo casna lahaa waxaad tidhaahdaa sidii la isu dhayi lahaa iyo guddidii wada hadallada dadka isku soo celin lahayd iyo edabdarro aan caadi ahay ku hadlaya xalay ayaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo beri baa daraawiish sayidku isyidhi duul sayidkaa niman ku duuleen nin ducaale khasiis la yidhaah markaasaa ninkaasi wuxuu gantaal buu riday meel caynaba dusheeda oo gabay buu tiri gabaygaa wuxuu ku yidhi hootadan goldheeriye ka riday xanana guudkeeda waxay sii galaysaba markay gabanadii ay gaadhay wadaadkii siduu uga gabaday soo golmarantii maaha sayidkii baa dabadeedna u soo jawaabay wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii garacad baan gudub u weydaarin godka lagu cadaabiyo muxuu gowuhu been sheeg waxaan u arkayaa guddida ay weydiiseen oo aad leedihiin xalay baa la magacaabay inay tahay guddi aan guddidii saxda ahayn oon looga fadhiyin ayaamahan dambena waa arkayseen shirkii adduunku joogay ee uu ciyaalo suuqa u soo diray innaguna raggii ragga ahaa aynu dirnay ceebtii kaga dhacday ayuu doonayaa inuu ku qariyo wuxuu magacaabay ma jirto 3 nin oo Soomaaliland baa ku jirta rag mas'uuliyiin ah oo dictatorro iyo magac ku leh oo Soomaaliland ay sharaf weyn u hayso oo meesha in habeen walba nalaga dila aan ka warwarno oo aan wax ka soo kaxeeyo doonaynay ayuu yidhi guddigii Soomaaliland la hadli lahayd weeyaan adduunkuna kama sugayn kana iibsan maayo Soomaaliland rag kamida gaaraareeda dawarsanaysa inaanu magacaawno kale anaga noola mid yahay guddina maaha wax la hadli karana maaha Soomaaliland gudaheeduna wada hadli mayso guddidii adduunku ka sugaysayna maaha guddidani waa ciyaala suuqnimadii iyo edabdarooyinkii uu awalba samayn jiray Soomaaliland waxay hor fadhiisanayso kuwa iyo kuwa kala toona maaha waa arrin aad u fool xun waxaan moodayaa inay wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland dhamaadeenba oo Kenya adduunyadu markay aragtay inaynu ragaynana dirnay iyaguna ciyaar suuq soo direen inay iskaba xirantaan moodayo waxaan u magacaabay cid uu magacaabay ay la hadlayaan anigu ma fahmin marka idinkuna waqti badan ha iskaga luminina waa hadal nin iska yidhi isna kursi cidlaabu fadhiyay ka yaree aad moodaysay dawadii hablaha ismariyay waxa sheegayna wuxuu ku hadlay waan maqlay wax lagu hadlana maaha wax Soomaaliland khuseeyana maaha wax aanu geynina maaha waa xasaradii edabdarooyinkii ay baryahanba wadeen waqti badanna ku lumin mayno waxaanu hor fadhiisanaynaa maaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh